يراد كي حرو وها ليه وني وإلهي وأقول له أبتي وأشرب أكو رأيي عمل هاد ما هي سيجري أو هدايا كعقل يربير أنا بو بلا واسع هاوير واسع الآن بكو تك أوت أشرب كنت سكولها السلام عليكم أصحابتك حنا جانا كنا خبيه في المس هاي قلبت محمد تاجنا وحو تاجنا برنامج كنا عويس كقبيه كفتني قراحه امي كفتني قراحه انا لعبي ادغو هي فرحسن كوب كاك شحن غنت كو وديت هي قربكي و حتى نويل ان عادي هنا كو دها او هي كلا كعسن اوري مودو غاد كو تالا بابلا كو سدو ميكروفون غير جماعه هوده لك شيء مدحشني السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ضمان ان قبي فيلم والسلام يا صح تاغرا سدو كلا وا شيخ وش بناي وش بنا صح قرتين معها دي برنامجكو اويس بها سو ما اويس كقبيو هلكا كودا هلكا كودا ما شاء الله وما سنتا سو دو صاحبت مقعاك ومشيكين ما ايديسان مقع على شي ما ايديسان ما ايديسان انا ما ميا هاو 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 ايديسو شيغي مقع على ني بداي هرتا واحد ريمد ما جعل ان اس اادو شيخ شيغان ما جعل واخا وي لكن وا لا دبا تان فاميسان نينكا واخا لها سكي سيكو لين سيكو ما قلت سيكو سيكو ما شاء الله مركان من كان سكي سيكو الله ان وها وي وا ريمودك بيورا وها وي كامين فروم غالكاي ستاديوم وي الحمد لله سو جوغنا وشد حمرنا حسنتو بالبل سو جوغي بوكاس حمر بالبل سو جكت حمرنا بالبل سو جوغي حسنتو بمزارك ما حسيتو نيتا ام جسمي قال انا على باك يلا سو سو ساري ولك حمر حتريشد فرتم بلبلار كما سو بلبلار ما بسو بخي ما كانو سو مري ولا انت هاي برنامج شيكوينك واشعني برنامج شيكوينك واه جس كاس كبلاوني يا باك يو قفل بشيكو واه هلكان انه وها وا نغ قسليو وها او تاغنا وا قسل ددك استريس كهاي ددك على الحنون كهاي بو انا كا قسل سينو ام فهمتين هاي ها وا انت قبي فيلم شوكتو عندما سكر كو دحي ميسانا هو aga saban ku do en aad ma u dhahay aad ba ma santiin ku soo reejin soo dhawaada sheekada kubad nasan si hotra asxaabta iska baro magaciiga kooda roob xali dhaa magaciiga saxda waxa waa ayub laakiin waxa ku magac dheer sheero inkastoo abaa jacaylka magac sas lagu biyay sax kala gaas marka sheekooyin hotra sheekooyin inta jaray hotra ay badan yihiin laakiin hasho xabax soo qabana sheekooyinkii ay maalina waxa jirtaa la ay maamoyn او باي باي باش الله يمغري ها باي باي مغري ها باي فادوم سيتي ها سبت الاسكاغا وعاي صح marka maalinta baay baay jirta allah ambuulada iyo wixii dhan iyo boonki iyo gadeereedi wax dhan aan soo diyaariyay aan cunayay marka soo saar jiray ha soo saar jiray sida loo yaqaan waa karanayay ha marka marka sida loo cunayay nin aan ku soo dhaadhuunta marka meesha ninki meesha ku soo dhaadhuuntay ambuulada wixii la cunayay waa la digrinayay marka sida loo digrinayay xabado oo digrinaysi digriga qaaday ninki gabarka geeskooda fariyay maano هي علي كنا سان قعنتي سان هذا مرك صح صح قعنتي ايوه تقول لي اسمك قعنتي ذاك دعاء مرك سان قول كنا كل البلد اي انك كوسل raad bad kala ogala ninka waxa weeye waa sheekada waa qaadanay waa sheekadaas waa qaadanay ee aniguna waan ku darayaa ninkaasan ku telefoon karaa inaan wareejiyo insha Allah ee waxa weeye raga hormar jiraan anigu rimigu san ogeyn ha gabdhaha waxa weeye always waxa weeye respectan siina galba marna ee sheekada haya galbta waxa weeye nin wadaaga tuulo haystay walaa ma ku jiraan waqti tuulada markuu haystay tuulada wuxuu yiri tuulada looba joogtay waa gaar sheekadiisa soo qaadatay walaa tan macquul ma aha tan weeyti weeyta ma ka baxatan yada ciyaartu ma waxa weey tuulada warbaahin lagu haysanayo marka waxa weey tuuladii looba joogtay beerana way leeyeen loo beer laga celin karo somaha waxa la xeer hala keenay sheekha loo tagay sheekha waxa la xeer keen wuxuu yiri tuuladan sici beer intu gala wax cunna ninka beerta iska ninka saca iska leh waxa laga qaadayaa buu yiri waran waranka soo ma arkin waranku dheeriyan qof joogiso dheer leegay mugta warankaas la istaajinaya raashin baa lagu binsaya sareeno kale ama misago markuu waranka qarsoomo oo joogiso u leekaado buu qofkii beerta laga cunaa qaadanaya si kulku heer galay waa lagu nastay waa uu shaqeeyay wadaadku waa loo mahad celiyay maal maal ma ka mid wadaadka siciisa beerta galay soo daaqay waxa uu sheekhu uu saacada beerta soo daaqay wuxuu yiri okay masaxayga baa keenu yiri waranka wuxuu yiri shuruud aan dhigana kama leexanayo yiri waranka baa la keenay waranka saana loo jiifay marka saana loo jiifay waranka wuxuu qaadaya dhowr xabo bariis hadda saana lagu dhawo qarsoomaya waranka uu saa u dhigay saas uu qariyay waxa la sheegay maxaa ku dhacay hadda anagu seenu joog buu la kaayay waa bariis ku abanaa maxaa ku dhacay wuxuu yiri jiifin
iyo joojin waa isla meesha weeyo culimadu waxay yihiin lagu soo degdegay weed hal la joojin ha baabul wasac waa culimadu waxa weeyo ayuu fadhuu jeeb kala soo baxay ee marka aniga aanan telefoon ku soo wareejinay mikrofoonka sakiseeko balse kala u burburiyay iyo waxaas soo dhaw sheekooyinkaaga 3 iyo 4 isra waraxta asalaamu calaykum raxmatullaahi barakaatuh saaxiibtu asalaamu ya dhamaantood een youtube kan ka hadlaynaa waa qabyo filmis deexir saaxil qoway waa subscribe ku waa walaal aan baa umaleenaya deexir saaxil qoway waa daawanaysaa oo ku jeeday noo dhajiye arsaal qoway in bulb soo waxad gartay ma een anigu sheekada horta maanta barnaamij kala qab qaadanaya waxa weeye een maamaha weynaya ba maalin maalmaha kamida ayadoo cunug yar wadata landeer iska badaba landeer uu kala wiiyo cunug qurux badan buu ahaa abuure mudiga ta gacanta kaad loosanta ku dhij landeer cunug waxa landeer ku dhij waxaad u qabanaysaa ku dhijis way way kala qabsa cunuga maamadu wada landeer ku ahaa ma garaysaa cunug ku ahaa marka waa kugu needahay dad marka marka maamadii BL bay qabsatay aba mitatu waxay dadku u yaqaanaan een marka ayadii ba marka wicid kala gaariga ma saarna ayadii ba saarnayd inkaas darawalku soo galay biir hooga anu gaarigeeyga anu gaaga cunu ka fool xuligeey ma soo marin buu yiri inkaas tiri intee xanaaqay kursiga gadaala iska fariisata aduu kursiga gadaala markay fadhiday oo dhalay la soo baxday waxay raatay inay darawalka gabigiisa ku yaacdaba dhulka la geysay harfaan ba markii dambe gaariga soo raacay kursigeeda guur kursi u dhaw fariistay markaas wuxuu arkay gabadhaana xoogaa xanaaqsan markaas wuxuu ku yiri naana adeerin waxa kugu dhacay oo dhalada u wadaataas ee darawalkaan dilaya shiri waaye or soo dilo keen daayarka ku sii haye landeerma daayarka maya cunug yarkaa wadaatay cunug aad u falxun buu ahaa markaas asigu cunug buu ma qabo keen daayarka ku sii haye wiil harfaan ka soo hadlaya ugu dambeeyay isbitaalka la geeyay oo shaani ba walaal dhulka la gashaniyo si cunaa u gashay shimay beeb mu ku xigtay miswa ma yartay iga bilow anigu u dambeeyaa maanta saas miya aniga sheekada waxa way xafada ma nuu ka tahay ay waa ilaahay joog iska dul qaadanay tiim xafadadaana ee sabre sheekoo ina leedahay soo qaadan kartaa oo soo qaadan kara ma hoo okay harta aniga sheekaha aad ku hor dhacday sheekadaasi tii dhor jeer inaan sheegaa u maleeynaa la koos kaga soo naqsaa aan miliyo ha ee nagri mudugu ehed taa islaan reey mudug si xun ah liiso ku rooya waad dareen ma si xun ah liiso ku rooya gadaalka xigo sa waxba ka baqay saasan ka raba islaan reey mudugu ehed waxa la weefoolatay xilligi dhalmada ay joogtabo xilliga dhalmada ayuu joogtaa xal isbitaalka la geeyay foolatan oo naagtan isbitaalka markii la geeyay dhaqtarkii waxa dhawaan uu weesitay oo shaqada gala magta shaqada intuu san galay waxa dhaqtar joog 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 adigu wax ma ogide ninkii halay waco ninkii ha xirsi calqoo la wacaade xirsigi la waca xirsigi ordaa imaade hadii xirsigi imaado wuxuu dhahay maxaa kugu dhaca haajiyo markaas ay xatri waxa ugu ma dhicinade waxa adigu waa meesha gelisay maxay ha waxa meesha gishatay kasoo saar afka san ka saane afka irsi calqoo ma gida adey waa wax taas aabta aydi leeya sheekadaas boqol subscribe ha qol ma irsi calqoo ku celiyo waxa weey sheeko kale irsi calqoo ay galato xidna ka dhamaan mise nimay ma yidaysin irsi calqoo aadero ku dambab dambab dibna ku waad ina aadero macaan iska fadha iyo xirada xininta war sheeko otokor waxa otokor waa sheekani oo hore maqlay laakiin naftirkeeda waxa qosol badnayd waa iska ma qaan wax sheekada sameeyay laakiin way igu soo dhacdaa mar walba sheekadan xarfaan ba gabar lagu daray waa aroosano xarfaankii gabadhii markii lagu diray habeenkii loo aqal geeyay oo arkano miiska saddex koofiyad saaran tahay xarfaanku wuxuu isku soo jiray waxay koofiyadaan koofiyadaan mabali hibaanigay gabadhii baa tiraahday koofiyadan gududka oo ninkeygii hore oo waxba ku dhacday oo dhintay baa iska lahaa ee tan ninkeygii hore cudur u dhintay baa iska lahaa kana waaba wabalala ayaa weetrinyo ma qameeliga aaday sida darted adab la igu ka diray DC intuu dhigay weer ninkii lagu isku baxsaday tan iska lahaa sheekada walaa bilaa irsi cala qowi aad ba gacna u taagaray irsi cala qowi aniga la ima dhahay iga xishooda kana daawanaay miya heer wax ka daawanay dadka saa subscribe nasiilaa ka cabso irsi cala qowi waa dad badan oo maleeyaa xirsi cala qabo abo waa jamac abo dad badan miya mago ani wiilka waa iga cilmi badan waa ku tufi mago amaamada la isku tufi maayo dabsaaran ku tuura had walaa irsi cala qabo la sheega hal qof oo maleeyaa laakiin dad badan waa maleeyaa sax waa fadhi oo reemudugi qaranana maleeyaa kala goosa ee maasha Allah
مقو أنا شاكا وطا شاكا أصلا أنا أسكلا وح أكوب يا ما أها هاد كار وشيء لكن وكون نقصة ولا شيء شعلة أنا ما باب شراء عدكين ما أنت وين وملينا يقرأ النقد هرجبا إهايو إين سو دعاء إلى عفمان إنه إسيه كلا قاس معنا شاكا وحوال هنا تكجر ولي سنبيت بهن وايل سالك سلعد بولي اسم شجود مسارنا له منو كفمان منو كفم ولي اسمه تكنا له مال طوله إما طوله مرك ما دتك يا حدين مشاهد كسو حرونا مرك مشاهد مرك طوله إما الله يرضى إيوه عرتن مرك لسك شحنا مشاهد مرك الأدم صباح صباح ولس أروريا نينك والك حي مشاهد كوا طوله ذي وكله بعد نك يا مرك وحده صفك هذا توسيع لغها شدان كيوم صو ده حقلي لغها إسكو توسيع وده ما قاسين تونينك صو بوحده أهي حلا أجر شدان كدوب تكه ما خلاص أجر كتير تمال داي أجر كمان كنا تفسير أنا أجر كمان فهمت معي محلو دبا عمل ادو شدان كنتكنا مخي ادو يا المحرس اجرا ما ادو توكا ها بور يا عمرك بور ما حلو بور يا een waxa weeye barnaamijkiina een caweyska qabyo films iyo sheekooyinka qosolka badan galabtay waxa marti noogu ah walaalka xirsa cali qoway sekseeko kuma aad aad xirsa cali qoway sayay la yimid anaguna wuxu ka wada manaqaan waan ku leenahay waan leenahay ilaa iyo aakhira u dambeysa barnaamijkana waa waqti xilli ugu dambeeyay la soo gaaray gabagabey barnaamijka subscribe iyo share iyo faafin waxaas waa dhankiina hal shacni ku soo gabagabeynaya waxa ugu dambeeyay ninka odaga bal wuxu leeyahay xirsa cali qoway ugu dambeeyay wuxu leeyahay ماشي حبيت كريدي انا قاس كذا ايوه ايوه انا اسحبت قالي قالي انو تي واني جعلنا مر والبنا وحوا ادينكا فرحتين ما فهمتين فاميلكينا تين شانلك سبسكرايب الله شيرتنا او غدااله لايك تين انا وحوا ايده وحا هود كمر انو كوسو لبسنا ولايك تين ما فهمتين كومنت غنا وحوا ديرجلنا اسغنا تاديك الاسحبت نداوني سو ادينكا دلبنايا او ادينكا عدسنايا ان برنامج على البرنامج كجعشني لسو دين دون هاد كدب halkan comment aan noogu reebi kirtin qof walba wuxuu jecel yahay wala soo deenaa laakiin codka hal meel aw bato soo dhaw ugu dambeyn waxaan waa sheekada horta lagu soo afjaray oo maleenaya sheeko waxa weeye laba xarfaan oo marqaam ku kala dhacday xarfaan marka la soo waaniyo waxa la yiraahdo inuu Ilaahay ka cabso demigaan iska dhaaf xarfaankii message ku galano kii saaxiibkiisa ayaa maalinkii damaqadkii waa waayayno meel laga qabtaba asuu wuxuu ku yiraahdo maanta braada wallahi way iga taalaano ikala kicino harfankii ayaa wuxuu ku yiraahdaa waaya salaad casr ah taagan casrka soo tukaneena kadib aan ku kala kicaa salaad casr markii la soo tukado yiraahdaa ki xoro waa liyo anigu Ilaahay baa u laabtay een waa ajir baa ku raadin yaa amal haad ma hayo si yiri oo hadaya ka aqli yar biir anigu bilaawes ahaa weer wey salaam baa ku tukay oo ta ajir ku tisa kulaha wa bartaan aanu ku soo gabeeynaa oo maleenaya ee tim xisaal qowmiin qala waraada ku dibi ayay horay tinii ee saxan saxan ee la saxan qaliga waxa idin la dalay dowd meel walba joogtaan ba sidaasi nabad kaliyo